daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka oo aan idinka diyaarinay xaflad ballaaran oo ay ku soo digaroganayeen ururo ka jira degmada Eegoore ee gobolka Soo oo ku soo digarogtay xisbiga kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Soo, xildhibaanada gudaha deegaanka degmada Laascaan oo xisbiga mucaaradka ee wadani, taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaana ay ururadani ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani ay sheegeen sababaha ay ku soo digan rogteen xisbiga kulmiye uguna soo biireen xisbiga wadani. Aqliga wacane karaamo watiyo wa garan cilmi lo waqtigu la socdaa waa wadani xisbiga wadani waa wadani xisbiga wadani nabadda ka wadaa waa wadani waxyeelada nacab waa wadani wax badan dhowraa waa wadani wadanka dhisaya waa wadani bulshadu wadataa waa wadani aynu isugu nimi in aynu soo dhaweyno ururo badan oo inooga soo digarogtay xisbiga kulmiye. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan halkan ka iclaaminayaa ururka kale ee degmada Eegoore. Ururka hore waxaa la yidhaahdaa qabyo tiri ee soo digarogtay. Ururka kale talawadaag oo iyaga laftigooda soo dhaweynaya walaalahooda kale ee ka soo digarogtay oo ay ku midaysan yihiin magac urur. Intaa kadib waxaa kaloo aan jawaab ka bixinaynaa hadal ka soo yeedhay madaxa ama musharaxa madaxweynaha u sharaxan ee xisbiga kulmiye, kaasoo ah hadal munaasib inagu ahayn innaga ka qabiila ahaan, haddii aan toosba u carabaabo ama bari ahaanba aan munaasib inagu ahayn in uu miidiyaha isla soo taagay isagoo aad moodid inuu inagu dhaleecaynayo innaga sharafteena iyo maamuuskeena iyo magaceenana uu meel kaga dhacayo. Xisbigan wadani waxa uu hadda xisbinimo ahaa muddo 5 sano, wuxuuna aasaasay 7 sano. Kolley maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la dareemayaa isbeddelka ama isbeddelka dadweynaha ee ku imanaya. Waxaanan u maleynayaa xisbigu wuxuu wax ku noqdaa dee waa dhalinyarada idinkoo kala. Ta labaad, annaga kolley aad baan ugu faraxsanahay Eegoore ahaana waa looga bartay dee taageerada ballaadhan. Waxaan idin xasuusinaa sida maanta aynu isugu nimi si leeg in maalinta codkana laydin helo. Midda labaad, waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa xisbi ururka talawadaag iyo qabyo tire oo ah ururada maanta aynu halka ku soo dhaweynano. Haddaanu nahay xisbiga wadani, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanan aaminsannahay inaad cudud iyo waxtaru noo soo kordhiseen annaguna ka xisbi ahaan. Aanu idin balla qaadayno maalinta aanu talada dalka lagu guuleysto inaanu abaalkiina soo celin doono. Dacyartan faraha badan ee ah ururadan baaxadda leh ee degmada Eegoore
هذا تاي أورو كي هرم شوقي يورو خصوبة قوية ترى سيدا قرش صدى له عقلك وناكسن ترى ده وناكسن له أو قرتين مانتا إدا أما حسبك دل كان ترى ديسا ودو أميني كرا أو حسين أو قصف كريم عادي هذا وقم هاد علينيا وأرين وأتكلم وناكسن ويجرون وين عدي نجوا وين أو مسؤولين ها طعما شعب ها طعما وضيالة ها هاتة وما أنت قرتين أو هرسيدين أو رضن هذا يا ضاد ما هاد هلك بلالن أنا نقول بقولين إن نقدام نهاي حلبان هذا حسب يا دين الله سبحانه وحنا لنا هاي كل ده يسمون تدوينها أنت سكالة كل مية واحد تدبر سنة وكل مية وصل سمرني تدبر سنة وسمرني يعني كل مية هين waxaanu dul qaadan weynay oo digarogayay ka dambeeyay in la yiri waxa la idin soo bariyay wasiirka arrimaha gudaha baa la idin soo bariyay markii la yiri waanu qaadan weynay sidaas aan ugu kaliiftay inaan soo digarogno oo aan ku soo biirno walaalahayaga reer wadani ee sharaf tale ee maamuska mu haddana waxaanu ka midnahay wadani dhawaa aanu nahay ku walaalaya afka afayeenka urka dhalinyarada degmada Yagoore qabiye tire organization of development and of Yagoore dhammaan waxaanu anagu nahay dad isku tiirsan oo isku mowqifa oo isku hadala oo isku fikira waxaanu fikirkayaga iyo aqoontayada iyo caqligayaga aan ku raanay inuu horumarkayaga iyo isbeddelkayaga uu ku xiran yahay xisbiga mucaaradka ee wadani anagu ka soo digaragnay xisbiga kulmiye sababo iyo duruufo jira awadood badalkayaga iyo waxaan maleynayaa iyo xumaatadayada in loo dhisayo xisbiga kulmiye laakiin anagu waxaan nahay dad ka dhidhiyaya xumaatada uu nagu wado xisbiga xisbiga xaakinka kulmiye markasta anagu reer Yagoore ahaan dhalinyaro ahaan anagoo isku tiirsan waxaanu raacsanahay mar walba aanu codkayaga iyo caqligayaga iyo cududayada iyo maalkayaga murqayaga aan la garab taaganahay xisbiga wadan waxaan si gaara iyo si guud ahaaneed baan mahadcelinayaa madaxda xisbiga ugu horeeya guddoomiyaha waxaan ururku si gaara ugu mahadceliyay oo mahad iigu soo dhiibay iyo bogaadin musharax xildhibaan cabdiraxiin cali ismaaciil oo ah lafdhabarka ururka dhalinyarada qabyo tire musharax waxay dhalinyaradani kuushidaa hambalyo iyo bogaadin ah mahadcelin aada baad u mahadsan tahay dhalinyarada qabyo tire aada bay ku mahadinayaan aadna way ku bogaadinayaan mudan haddaanu nahay dhalinyaradii tala wadaag waxaanu markii horena caqligayagu nasiiyey iyo cududayaduba inaanu hiil iyo hoobo la garab taagno xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani maantana waa la garab taaganna waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalahayaga soo digarogtay ee ka dhiidhiyay xumaantii uu kula kacay ninka mas-uulka isku sheegaya xisbiga kulmiye ee saasan ku noqonaya madaxweyne isagoo leh maanta waan idin baryay wasiirkii dhammaay aanu xaq u lahayn maanta anagu dad wax loo baryay mana waxaanu nahay dad nalagama gobol la badna haddii ruun la sheego nalagama gobol la badna nalagama dad badna ee laakiin waxaan is yiri milaa dadkina way hurdaan ayar ma hurudnan waa soo jeedna magaalada Yagoore waa magaalo taariikhiya waa meeshii horeysay ee muxuu ahaa maamulka Soomaaliland ama dowladda Soomaaliland markay ku socotay degmada Laascaanood fadhiisinka u ahayd waa meeshii si aan magaalooyinka kale loogu soo dhaweyn loogu soo dhaweeyey Yagoore waxaan aaminsanahay hadaan wadani nahay siday dadka ugu listay inaan loogu hambeyn baan aaminsanahay annagu haddaan xisbiga wadani nahay waxaanu fikirkaygu yahay haddii aan xukunka insha Allah ku guuleysano inaan Yagoore development-keeda wax ka qabano oo warka Yagoore waanu haynaayo xagga waxbarashada kale dhibaato weyn baa ka taagan xagga muxuu ahaa biyo kale dhibaato weyn baa ka taagan Yagoore waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale because waxa weeye waa meesha ugu horeysay ciidanka Soomaaliland ay joogeen abaal gaar ay lahaayeen Yagoore magaalooyinka kale ka abaal badan tahay marka wax in fact ka xaqiiqda laga hadlo waa meesha ugu horeysay ciidanka Soomaaliland joogay waa meesha ugu horeysay dhibaatooyin badan baa gaaray waqti badan oo waliba magaalada sidatan u ballaarnayn bay ciidanka Soomaaliland ilaa saxan oo joogay gobolka Soo joogay ilaa xuduudaha talaax ku sugan capacity-ga intaa leeg magaalada waxay ku sugnayeen muxuu ahaa degmada Yagoore ku sugnayeen waxaan aaminsanahay hadaan xisbiga wadani nahay Yagoore siday ugu maashay dadka inaan loogu hambeyn baan aaminsanahay annagu hadaan xisbiga wadani nahay oo ilaahay nagu guuleeyo muxuu ahaa hoggaanka anigu qaybta ballanqaadkan u badnaanaya odayaasha kale iga dambeynaya wixii hadala annagu waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah biin ilaah karim hadii xisbigu guuleysto inaanu horumarka Yagoore wax ka qabano sidii aadaad iyo aadna waad noo raali geliseen ku soo biirida aad ku soo biirteen xisbiga wadani waanu inay ku boqolkiiba boqol baanu aad iyo aad raali ilaahay raali hayn ka noqdo inay ka nahay
waxaanu kale oo aad iyo aad ugu xunnahay iyadoo aan dadka waxba la bahaar faarin oo aynu xisbiyadu had iyo jeer ay tartan iska yihiin qof walbana nasiibkiisa ka qaadi doono had iyo jeeraale waxyaalihii haddeerto ay dadka laysii wadwaday ee lalahaa dee matalan guddoomiyahoo kalea wuxuu yidhi kursi baa laynii soo baryay waxay la tahay gojaxa geel baa lay wax guntii la geliya way ka weyn tahay ay ninkii ciiddii xanhantoobiyaana isagaa faruhu daalaan innaga wax wax loo soo baryo waa ka weynahay aynu kursigeennina maynu gaadhin madaxweynahaynu xaqu leenahay kuxigeenkaynu leenahay kuwa ka sarreeyaynu leenahay waxaanu malaynayaa reer oo midna xamar dego midna hargeysa waa caasimadda iyo caasimad ku-xigeentii soomaaliya iyo hadda somalilan baa dadku hadda beri hore waxay odhan jireen qolo walbi waxay moodaa inay qolada kale mooyaane aan dad kale jirin yagoori annagu waxaanu ka tirsanaynaa dowladda haba dhammaato tabasho weyn ama kulmiye waxaanu ka tirsanaynaa tabasho weyn islaam baan ku yidhi cali baa maamada islaamaha xusuusiyeen waxaan ku yidhi heblaay hebli waa min weyn oo saddex islaamood qaba heblina waa min yaro adiga maxaa lagu yiraa tii dhexe ay taariga waxa layi lasii dhaaf iyo lasoo dhaaf annagu haddaan degmada yagoorinahay dowladda iyo kuwiina yaryaree dambe mid walba waxaanu ka tahay lasii dhaaf iyo lasoo dhaafanaa laakiin waydin eegayna anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka xisbiga wadani dhammaan yaryar iyo waaweyn marwo iyo mudane dhallinyaro iyo waayeel wiil iyo gabadh oday iyo islaan abwaan iyo akhlaaq leh intiinaba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan hadalka waan soo gaabinayaa innagu waxaynu ahayn lafdhabarkii degmada yagoori haddeerna aynu nahay markii horena aynu ahayn waa laynaga tanaasulin waxaa la yidhi sool sanaag iyo cayn looma baahna waxaa la yidhi wasiir laydiin soo baryay baa layna siiyey haddii xisbigu guulaysto waxaanu ballanqaad uga baahannahay xisbiga ciro in aanu wax naloo soo baryo helin hadduu madaxweyne yahay inuu ku-xigeenka na siiyo haddii wasiirra jiraan inaanu saddex gobol bay leeyihiin saddex gobol helo oo noo shaqeeya oo wasiir leh oo xildhibaan leh oo macalin leh oo mas-uul leh oo marti sharaf leh oo arday leh oo akhlaaq leh iyadoo halka ay udub noo marayso oo uu leeyahay mashruucyo badan baan idiin qabanaya yaa nin kulmiya la yidhahdaa ordaya xaggaa nagaga yimi waxaa tuurta kusoo qaatay cabdikhaliif cabdirisaaq khaliif cabdirisaaq khaliif oo ka dhashay dadka oo la jecel yahay markii lagu arkay kulmiyo fud ee bahalkii udub futadan dhulka ugu dhufan cabdirisaaq baan i xisbigii watay dowladdooda u dhimin maanta waxay nagaga gubnay inaanu cabdirisaaq mar labaad ku ceshanno oo wadani wata kana guuro kulmiye waxaa inoo ballana inaynu wadani muruq iyo maal waxaynu leenahay aynu dul dhigno degaamada dadkani ka dhashay inay ka soo jeedaan ee sool sanaag iyo cayn waxay ku midaysan yihiin oo isla qaateen oo si wacan isla qaateen oo dhaba inay muruqooda iyo fakirkooda iyo maalkoodaba isla dhinac taagaan wadani sababaha kalifayna dee waa la sheegay waa lala arkaa wax la sheegay iyo wax la arkay bay yihiin taasi waa taas idinkala mid baynu nahay dhammaanta iyo dadkmafatadeeda ka timi tuasamakaab mabdaaasaan qaadanay dadka u qaatay goobtan aan taagannahay waa xarunti xafiiska wadani ee degmada yagoori annaga waxaan ku hadlaya afka degmada adhacadda iyo xusbiga wadani halkan waxaa iga muuqda dadweyne kuwa sharaxaan calankii wadani dhammaantood aad baan u salaamayaa waana u mahad celinayaa annaguna waan kasoo qayb galay xalfadda annagoo ku hadlana afkii degmada adhacadeeye kana soconna xusbiga wadani taageeradaas mid lamida baan u haynaa xusbiga wadani iyo mid dhammaantayabaan afkii dadka inta naga maqan annaga afkoodii ku hadlana waana idii soo gudbinay aad baad u mahadsantihin dhammaantiin ayy hooyaal ayy hooye
هويالاي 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 هوي الله هوي هويالاي هويالاي هوي إلا ويتس فيه قبايكا تيجي صوت كمان صلاي سوغانتي واتان ديغان سيحدي ويداني ورساكنا وداني باهلالو إبسولنسي ساكنا وداني باهلالو إبسولنسي وساميو خير غبي قفكي سهل مدوي وحاسبين كان لغو قوريا سودين كذلي قفكان ساكا تاقيرين وصادن بادقار ليري نمبا هلكلي غير وير مانت هلكلي وير ماني هاشي بوويل خيرا ولس هاشي ويل كان ما كولس ابو كان ما كسو يير عباب ويل خيرا ماركو درغي مخي سمي انت كان وسكو سي دبر دافيدا وداي كي بو وخي يرو سيدو غاجلي راش ما وخن نما جيرين بو كي ابا ديرغنا سو سيخو بو كي ابا سان كو غلسي ما تامبين كل ما مانت خد هدو انغا دونو وا ديرغنا سو سيخو وخيس ديرغنا سو سيخو ويا وخيس isugu kan keenay muqaalfada wanaagsan dhalinyaro odayaal uqaal abwaaniin ururada labada ah ee isku shubtay degmada weyn ee Yagoori iyo tuulooyinkeeda tuulo samakaab iyo cadeeye sportiska dhalinyarada dhamaan waan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamaya ummadda caayda iyo biyaha dadka lagu siin lahaa gobolka ku dhameeyay sidaad ogtiin mooye all wasiir ku xigeen wixii dalka ah ay gobolka ilaahay qaas u lahaa xisbigaas waxay joogan magaalada wasiir ku xigeenadii iyo dhijiyadiiba shuruudana garan maayaane in wasiirku ummadda ama dhijigu ummadda uu dhaxeeya xisbiga imanayaana waa kamid uu galay uu kamid noqon jiray kana dhaxbu ahaan lahaa waxay ku shaqeynayaan mabdii xisbiga wasiiradii mabdii xisbiga ku shaqeynayaan iyagiba guriyaha galayo kaararkii intay dadka ka gurtaan kaararkii intay dadka ka guraan bay god ku gurayaan kolle wadaniino codayn leenagu codayn maaye baalaha inaga aasa horta waxaad ogaataan qofkii kaarka laga qaado oo kaarka god baa lagu ridaya taa horta ogaada wasiiradii baa guranaya waa wada garanaya de ku wareed cidda ka dhashayna wad garanaysaa way wada joogaan oo laba bilood bay fadhiyaan oo lacagtii waxay ku yuskareynayaan halkan waxay soo rogeen iminka wataa ka liidata aan ismaqallo wasiiradii waxay soo rogeen gobolka loo soo diray inay degmooyinkii iyo tuulooyinkii maayaradii joogay ee yaryaraa iyo shaqaalihii ay ahaadaan haddaadan xisbiga u ololayn oo aadan kulmiyo u ololayn shaqada waa laga eryayaa waad gambaray waad maqlaysay wadaal barnaamijkan waxaa idin soo diyaariyay anigoo ah maxamuud aadan askar maxamuud guray waa baada tv ga caalamiga somali news oo idin la salaamu alaykum